بسم الله الرحمن الرحيم كلن تو عنا ونكسن داود يا الصاحب يا الكن وانحر كورك يكوس ود بعدا ورك يقدم بيان ذيك جاي الناس سماليا يحالها مركا تاجن وعجبات كدا ودون تان برنامج ورد كن إننا نذيك يكوسو بندون وحكم النقض دونا ماذا هو نفر ما جاء إذا ما ضل دقي حفيز كرئيس الوزراء محمد حسين روبله رئيس الوزاره ماذا هو نفر ما جاء شق جوجنت كوسمي جاي وعن ذي سقط بندونا إذا ماذا إلى لذا ماذا حتوي هذا أو الدبابات والتأول الهرج يحفز كرئيس الوزراء وعن ذي سقط بندونا يصير تاج حكا كسودا ميو رئيس الوزراء روبل الله صار دونا برانكا وربحني يوم كوي دونا هدي ألوين رالو كان قضو ماذا حوينا قال مذك دك دك أيو كوي معنا يا مقالة مقدشو وحالا صار لنا يا إنه ده ده هذه نقطة دونا ميا لقي يا باين رئيس الوزراء هو وقاته وعن ذي سقط بندونا حق أرين تاسو كسابسن سيدي غلاف كفرماجو يروبلوسا من كريا دور شوين كيمين كسودا وعنكو يقدونا وريسيو يوربحنا لنتاكو قدامن يوكينا وحا إشاع إساي قوان إيكا قادن إسا سوماليا هبدي أي هشين ويان لبدا حفيس أي وغسر إيا سوماليا قدبدا إياكوا كلايات كدا ودون تان هبدي ألوين غالو كنقضو سودا واد داو ديال هل كانوا ورباهن تان نحر كوراركا كوسو بيرا سبسكراب سارا لك غريا شر غريا idinkoo aragayna iyo wax idin la taay ka dhiibanaya marka la kulanto waan ayaanu hawada idin ka leenahay daawadayaal aynu ku bilaawno madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo ayaa ciidamo kuwa ilaalada madaxtooyada ah dul dhigay xafiiska raisul wasaare maxamed xuseen roble ciidamo kamid ah ilaalada madaxtooyada soomaaliya kana amal qaata madaxweynaha mudaxiladkiisu u dhamaaday ee farmaajo ayaa maanta la dul dhigay xafiiska raisul wasaaraha xilgaarsiinta ee madaxweyne farmaajo xalay uu shaqo joogto ku sameeyay ee maxamed xuseen roble arintan ayaa salka ku haysa khilaaf xoogaystay ee u dhaxeeya madaxweyne farmaajo iyo raisul wasaare roble ayada oo farmaajo xalay uu soo saaray qoraal uu ku sheegay in uu shaqo joojin ku sameeyay xafiiska raisul wasaaraha wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta abdiraxmaan yuusuf al cadaala ayaa sheegay in markaasi waxa socdaahi ay yihiin afgambi isla markaana si sharci darro ah ciidamo loo soo duldhigay xafiiska raisul wasaare maxamed xuseen roble waxa socda saakay waa afgambi dadban ma sa guuleysanayo raisul wasaare roble wuxuu leeyahay xafiis shaqo oo uu dastuurka fariisiyay in ciidan sharci darro lagu geeyo si looga markaasi hor istaago waxay fureysaa albaab cusub mana shaqeyn doonta ayuu yiri insha allah isagoo markaasi barihiisa bulshada soo dhigay sidoo kalena soo raaciyay sawirka ciidanka madaxtooyada oo dabaabeysan oo markaasi ku sugan xafiiska raisul wasaaraha si walba xaaladda noqoto waxay u muuqataa arrintan mid markaasi ah raisul wasaaraha looga soo saarayo banaanka xafiiska maadaama inta badan madaxweynuhu uu markaasi uu xalaytu uu soo saaray go-aanka ku gadaaman xilka qaadista iyada oo weli raisul wasaaruhu uusan war ka soo saarin si walba xaaladda noqoto isjiijiidka doorashooyinku ayaa markaasi garkeys geliyey labada xafiis ee ugu sareeya dalka waxaana markaan ay xaaladda u muuqataa mid ka duwan sidii hore khilaaf ayaa mar kale dib u soo laba kacleeyey oo labada xafiis ee ugu sareeya dalka u dhexeeya raisul wasaare roble ayaana lagu eedeeyey xalayto inuu markaasi ku takrifalay awoodda dhulboobna uu sameeyey si walba xaaladda noqoto waxaa hore loo xasuustaa in markii madaxweynuhu ay isqabteen guddoomiyihii hore waa guddoomiyaha baarlamaanka ama mudaxiladkiisa isna uu dhammaaday maxamed mursal kool hore uu madaxweynuhu madaxtooyada ka soo saaray mar ay isqabteen waa hagaag madaxweynaha galmudug axmed cabdikaariye qorqorna deg deg ayuu ku imaanayaa magaalada muqdisho safar deg deg ah madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdikaariye qorqor ayaa lagu wadaa inuu deg deg ugu soo laabto magaalada muqdisho isagoo hadda ku sugan magaalada dhuusamareeb madaxweyne qorqor oo aan weli caddaynin mowqifkiisa ku aadan inuu ka qaybgalayo shirka uu ku baaqay roble ayaa warka la helay waxa ay sidoo kale sheegayaan in madaxweyne qorqor uu bilaabi doono waan waan lagu xalinaya khilaafka u dhexeeya farmaajo iyo roble dhowr jeer oo hore madaxweynaha galmudug ayaa isku dayay inuu xaliyo khilaaf soo kala dhexgalay madaxweyne farmaajo iyo raisul wasaare roble balse uu ku guuldareystay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo mudaxiladkiisu uu dhammaaday maxamed cabdullaahi farmaajo iyo raisul wasaaraha xilgaarsiinta ah maxamed xuseen roble ayaa aada u xoogaystay saacadii aanu soo tagnay iyadoo markaasi go-aanno isdabajoog ah oo isdiidan ay ka soo baxeen ugu dambeenna
madaxweynuhu oo markaasi qaatay go'aanka ah in ra'iisul wasaaruhu shaqada uu ka ilaayo amaba ka joojiyo waa hagaag haddaba sidee khilaafka farmaajo iyo roblo u saameyn karaya doorashooyinkii iminka socda waxaa mar kale dib u soo cusboonaaday khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya hoggaanka sare ee filan soomaaliya gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha khilaafkan ayaa bannaanka u soo baxay markii madaxweynuhu ku eedeeyay ra'iisul wasaaraha inuu gudan waayey waajibaadkii loo igmaday ee doorashada kadibna roblo isna soo saaray qoraal lidu ku ah farmaajo kuna sheegay inuu ka mid yahay musharaxiintu markaasi faragelintan uu ka daayay arrimaha doorashooyinku haddaba sidee khilaafka farmaajo iyo roblo u saameyn karaya geeddi-socodka doorashada wasiirkii hore ee wasaaradda batroolka soomaaliya maxamed mukhtaar ibraahim oo u warramayay warbaahinta v o a ayaa shaaca ka qaaday in khilaafka u dhexeeya labada mas-uul uusan ahayn kii ugu horreeyey islamarkaana uu yahay mid labaad oo markaasi lasoo laba kacleeyey waxaad u malaysaa in taariikhdii ay mar labaad dib isku celinayso haddaba madaxweynihii uu soo saaray waraaq kale oo ra'iisul wasaaruhuna waraaq kale ku diidayo ayuu yidhi wasiirkii hore ee batraalka uu ka hadlaya khilaafka haatan ee farmaajo iyo roble isagoo la hadlaya warbaahinta afka maraykanka ku hadasha sidoo kale wuxuu tilmaamay in isqabqabsiga madaxweynaha muddo xileedkiisii uu dhammaaday iyo ra'iisul wasaaraha uu saameyn xooggan ku yeelanayo geeddi-socodka doorashooyinka waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay in cashi laga barto wax haatan ka socda dalalka ethoobiya iyo afghanistan oo uu tusaale u soo qaatay maxamed mukhtaar ibraahim ayaa ugu baaqay mas-uuliyiinta dowladda federaalka inaysan sidoo kale horseed u noqon burbur dalka inuu burburo dalka islamarkaana ay markaasi u turaan dalkooda haddii aanu markaasi usoo gudubno saameynta guud ee ku sameynayso doorashooyinka horta waxaa muhiim ah in dadka soomaaliyeed ay ogaadaan doorasho la diidan yahay ama doorasho la isku diidan yahay waxaa nagu filan mas-uulka ka soo baxay ethoobiya iyo afghanistan waa maxsuulka ka soo baxay ethoobiya afghanistan ee dadka mas-uuliyiinta ah waa inay gartaan inaanu waddanka u horseedin in dowlad yar lasoo dhiso ama lasoo dhodhoobay ee burburto ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay mas-uuliyadda ay haatan saaran tahay golaha wadatashiga qaran isagoo tilmaamay in looga baahan yahay inay qaataan doorkooda mas-uuliyadda waxa ay hadda markaasi saaran tahay golaha wadatashiga qaran waxaa loo baahan yahay in awooddooda doorashada ay ka dhabayaan ayuu sii raaciyay isagoo markaasi hadalkiisa intaa kusoo koobayay hadalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo markaasi xiisado isdiidan ay ka taagan yihiin villa soomaaliya si walba ay xaaladda noqoto xiisadahaas ayaa ku qotama labada xafiis ee ugu sareeya soomaaliya ee markaasi xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha waxaana markaasi go'aan isdiidan ugu dambeyn ay sababtay in madaxweynuhu uu xalayta soo saaro go'aan uu shaqada kaga joojiyey ra'iisul wasaaraha sida uu ku sheegay qoraalkii ugu dambeeyey uu soo saaray u k ayaan eegi doonaa waxay shaacisay go'aanka ay ka qaadanayso soomaaliya haddii ay heshiin waayaan labada xafiis ee ugu sareeya soomaaliya wasiirka arrimaha afrika u qaabilsan u k vicky vod ayaa si adag uga hadashay xaaladda cakiran ee soomaaliya gaar ahaan muran ka hareeyay hannaanka doorashooyinka iyo khilaafka haatan u dhexeeya madaxda ugu sareysa ee waddanka vicky vod ayaa mar kale shaaca ka qaaday inay u k aad uga walaacsan tahay xaaladaha soo kordhay waxaana ay sheegtay in haatan soomaaliya ay taagan tahay meel xasaasi ah u k waxaad uga walaacsan tahay xaaladda soomaaliya waa xaaladda siyaasadeed ee soomaaliya soomaaliya waxay maraysaa meel xasaasi ah ayay tiri wasiirka u k u qaabilsan arrimaha afrika vicky vod sidoo kale waxay ugu baaqday madaxda soomaaliya inay meel iska dhigaan khilaafka ayna u soo jeestaan sidii loo soo gabagabeyn lahaa labada doorasho socota si loo helo xasiloonnida iyo amniga soomaaliya waxaa laga maarmaan ah in madaxda soomaaliya ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo gebagabeeyaan hannaanka doorashada si loo xaqiijiyo kalsoonida shacabka soomaaliyeed ay ku qabaan natiijada soo baxda dhanka kale waxay hoosta ka xariiqday haddii ay dhici weyso doorashada markaasi lagu heshiisan yahay inuu markaasi beddel xiriir haatan uu ka dhexeeyo beesha caalamkii soomaaliya u dhici doono haddii la waayo safgarad buuxa oo horseeday in doorashada markaasi loo dhan yahay oo lagu kalsoonaan karayo la qabto iyadoo aan markaasi dib u dhac dhicin waxay markaasi noqon karaysaa waxaa isbedeli doonaa xiriirka beesha caalamka iyo madaxda soomaaliya boqortooyada u k waxay saaxiibadeeda caalamka ay kala shaqey doontaa hab midaysan oo dib u qiimeyn lagu sameynayo xiriirka iyo nooca caawinaadda soomaaliya daahfurnaan weyn oo geeddi-socodka ah ayaa si gaara markaasi muhiim u ah ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay vicky vod guddaanintai ay kusoo koobeynaa barnaamij wareedkana halkan waa nuxurka wararka haddii aad ku cusubtahay kuusoo biir waxaan idin dhaafnaa sida iyo nabaadiino ammaano allah.